بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وانا اكسن وعن ميل كاستا ادونك جوجتان ولا لها شرفت لك سودوده برامج كان غارك او انا اوغه لي دونو اريمها حجك ان سيده دوكتيين اسبدل وين ايا كو يمد ان سيده لو حجن جري اسبدل كاس او كغي يمد لبا دنا دنا كوباد وحوي حق دقالها او حجكي او ادي ادو قاليوبي sidoo kale wuxuu isbeddel ku yimid qaabki xajka loo dalban jiray ama visa xajka loo heli jiray. Fariintani waa fariin muhiim ah, waxay ku socotaa dadka ku nool qaarada Europe, America, sidoo kale Australia. Waxaanu isbarbardhigi doonaa qiimaha looga soo xajinayo Soomaaliya iyo qiimaha looga xajinayo wadamada ama qaaradaha aan sheegnay. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ay soo saartay waraaq lagu jaangooyay sicirka ku baxaya qofka soo xajinaya. Waraaqdaasi oo mataqaana kasoo baxday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay sheegtay qofka soo xajinaya inay ku baxayso $5,230 inay ku baxayso. Price-kaasi ama qiimahaasi oo aad iyo aad uga fajiciyay dadka ayaa hadalhaynteeda aad iyo aad u badatay. Waxaan markaa jeclaystay bal inaan isbarbar dhigno qiimaha dalalka kale looga soo xajinayo. Waxaan ogaaday Soomaaliya wadamada dariska la ah sida Djibouti, Kenya iyo meelo kale waxaa looga soo xajinayaa lacag intaasi la'eg oo haddaysan ka badnayn aan ka yarayn. Marka dadka Soomaaliya jooga si fiican fariintan u dhageystaan ama dadka raba inay Soomaaliya kasoo xajiyaan. Dadka kasoo xajinaya qaarada Yurub, America, Australia ayaka gabi ahaanba waxaa laga joojiyey in ay soo maraan ajansiyadii tigidada laga soo goosan jiray. Intaad wacdid hebelow sanadkan de xajki waan u socdaay bal fiisahayga qabo oo lacagtii raggii lagu wici jiray horta qadka ayaa laga saaray. Waxaana sabab u ah dowladda Sacuudiga oo uu hadda madax ka yahay Maxamed bin Salmaan oo u soo jeestay inay dhaqaale sameeyaan isla markaana wax walba ay dhaqaale ka samayn karaan jidka dowladda ay soo mariyaan. Waxaa la sameeyey website-kaasi waxaa loogu talagalay si online ah inaad uga dalabatid. Marka ahmiyadda koowaad waxaa la siinayaa qof aan horey u soo xajinin, qof tallaalan oo corona ka tallaalan, qof mataqaana la yimid waraaq negative ah, corona negative ah, testiga markuu iska qaaday, dadkaasi ayaa horta la hormarinayaa. Haddaba qiimaha dalalka looga soo xajinayo muxuu yahay? Bal aanu isla eegno. Marka aad fiirisid website-kan oo la yiraahdo mutawif.com, markaa gashid waxaad dooranaysaa waddanka aad degan tahay. Tusaale, waxaad dooratay Ingiriis. Markaad dooratay United Kingdom, waxaad helaysaa inta qof oo soo xajinaysa ayaad fiirinaysaa, hal qof ayaad dooranaysaa. Marka wadamada waxaa la siiyey baggages wax la yiraahdo ama xirmooyin. Ingiriiska waxaa la siiyey 3, Americana waxaa la siiyey 3, Yurub dhammaanteed wadamada Yurub inta la ogol yahay ayaga waxaa la siiyey hal baggage ayaa la siiyey oo hal xirmo ah. Ingiriiska marka aad kasoo xajinaysid, xirmada ugu raqiisisan ama baggage-ka ugu raqiisisan waa 6,000 iyo mataqaana 256 pound. Marka dollar ahaan loo sarifo waxay noqonaysaa 7,800 ayay noqonaysaa. Sweden waxay noqonaysaa 41,300 iyo xoogaa. Sidoo kale Denmark waxay noqonaysaa 29,000 iyo xoogaa. Marka Ingiriiska marka kasoo xajinaysid, baggage-ka la siiyey ee ugu raqiisan silverka la yiraahdo waxaa kugu jira diyaaraddii, waxaa kugu jira hotel 5-stars ah, waxaa kugu jira gaadiidkii lagugu qaadi lahaa aad ku kala tegi lahayd meelaha barakeysan ee marka aad lagaa rabo inaad tagtid ayaa ku jira ayay dhaheen. Laakiin Sweden, Denmark iyo wadamada kale oo Yurub diyaaraddii kuma jirto, hotel bis ayaa lagaa kireeyey. Marka lagaa qaato lacag gaaraysa 30,000 oo corona danish ah ama 14,000 oo swedish ah aad bixisid ayaa tigidkaadina gooni u goosanaysa. Taasi waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dad badan oo soo xajin lahaa laga yaaba xajkoodii inay mataqaanaa awoodi kari waayaan. Waxaa ku soo haray haddaad kasoo xajinaysid Maraykanka. Maraykanka waxaad mooddaa xoogaa si gaara in loo naasnuujiyey. Silverka baggage-ka ugu raqiisan wuxuu qofka Maraykanka joog kusoo xajinayaa 6,000
laba boqol lix kun lix boqol iyo laba dollar oo waxa ugu jira diyaaradii, waxa ugu jira five stars hotel, waxa ugu jira cuntadii, waxa ugu jira mataqaanaa in gaadiid lagu qaado meelaha uu tagayo oo dhan. Markaa sidaas u fiirisid, runtii dadka Soomaaliya jooga weli way raqiis, waa raqiis qiima ay kusoo xajinayaan ama dadka Afrika kusoo xajinayaan. Sidoo kale dalka Australia waxaa looga soo xajinayaa lix kun boqol iyo labo dollarka Australiaanka ah oo uusan ku jirin diyaaradii, waxa ku jira hoteelkii, waxa ku jirta cuntadii, sidoo kale waxa ku jirta gaadiidkii lagugu geyn lahaa meelaha barakeysana ku tagi lahayd. Marka Australiana intaas ayay kusoo xajinayaan oo waxa ay dooran karaan halkaas baggage ayay dooran karaan. Diyaarad kuma jirto, qofka diyaaradda asaga ayaa gooni ku iibsanaya. Marka sidaasaa loola socdo qiimaha kala duwan ee xajka. Haddaba maxaa keenay isbeddelka noocan ah? Waxaa loo kow, sidaan hore usoo sheegnay, dowladda Sacuudiga soo jeesatay oo rabta dhaqaale inay ka samayso wax walba oo ay dhaqaale ka samayn karto, waddankiina laga dhigay waddan furfuran, islamarkaana ay rabaan wax walba in ay ayaga gacanta ku dhigaan. Halkaasi waxaa ku shaqo waayey ama ku lacag waayey gebi ahaanba dadkii tigirada ka shaqaysan jiray ee mataqaanaa xujaajta sanad walba diyaarin jiray. Marka waa arrin runtii aad iyo aad xanuunkeeda u leh, laakiin qof walba oo aan horey usoo xajinin waxaa la rabaa inuu dhexda xirto, inuu isu diyaariyo, maxaa yeelay sanadba sanadka ka dambeysa way sii adkaanaysaa arrintu, xajkuna qaali ayuu noqonayaa. Inta aad caafimaadka leedahay, tabarta leedahay, shaqaysan kartid waa inaad shaqaysataa. Dadkii hore waxaa la yidhaahdaa labaatan sano toban sano ayay lacag u aruurin jireen siday usoo xajiyaan, laakiin hadda dadkeen aan weli soo xajinin waxaa in aan tashano weeye oo aan mataqaanaa kharash dheeraad ah meel loo dhigo si fariidada loo soo guto, xajkana loo tago. Marka aan usoo laabto Soomaaliya, waraaqdii ay soo saartay dowladda Soomaaliya shan kun laba boqol iyo soddon dollar la fiiriyo waa iqarso, waa raqiis. Yaa marka dadka dowladda ku aadeynaya ama dadka mataqaanaa guddiga xujaajta ku aadeynaya in lacagta qaali tahay, arrintani waa arrin ka madax banaan ayaka. Kharashaadka iyo dhibaatadan wuxuu ka socdaa dhinaca dowladda Sacuudiga. Runtiina Islaamka ma soo marin, muslimiintana ma soo marin sanado uga adag oo lagu adkeeyey meelihii ay kusoo cibaadaysan lahaayeen. Laakiin mar walba Allah subxaanahu watacaala ayaa dadka niyadda fiican ee raba inay soo xajiyaan Ilaahay ayaa u fududaynaya. Qof walba markaa ku dadaalo siduu soo xajin lahaa. Fariintaana waa fariin muhiim ah, qof walba oo niyadda ku haya inuu soo xajiyo. Sidaas ayay isbeddelku jiraa. Marka ha la ogaado still weli gaar ahaan dalkeen inuu raqiis yahay marka loo eego wadamada kale adduunka. Xoogaa Maraykanka ayaa la naas nuujiyey oo lix kun iyo lix boqol iyo laba dollar ayuu qofka kusoo xajinayaa, halka qofka kasoo xajinaya UK uu kusoo xajinayo toddoba kun iyo sideed boqol oo dollar. Wadamada kale ee Yurubtana ayaka darbaaba lagu dhuftayba, waxaa la yidhi hoteelka keliya waa laba iyo toban haween ayaa wax laga qaaday soddon kun oo koron. Soddon kun oo koron waa lacag badan, waa lacag u dhigmata adiga afar kun oo dollar may u dhigataa, mise afar shan kun oo dollar ayay u dhigataa oo tigidkii ku dheeryahay. Marka isku celcelis way iskeenaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha xajka noo sahlo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta soo xajinaysana uu xajka ka aqbalo. Walaalkii Naasir cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.